warsaxaafadeed kan oo kasoo baxay madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xarunta warqabadka telefishanka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan kalfadhigii 34-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo Xamidan Caadi ahayn oo shir gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici ayaa lagu gorfeeyay hirgelinta nidaamka e-government Soomaaliland e-government system wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyadda ayaa golaha wasiirada u soo bandhigtay hirgelinta nidaamka e-government oo ah barnaamij hufan oo degdeg ah kaasoo dhammaan adeegyada dawladda u beddelaya hab tiknoolajiyadda casriga ah electronic government si dawladda Soomaaliland ula jaanqaado horumarka tiknoolajiyadda waxaana barnaamijkani uu ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaalaha fidinta adeegyada bulshada ka faa'iideysiga tiknoolajiyadda daahfurnaanta shaqada maamul daadejinta shaqooyinka xaddidaadda kharashaadka haatan dawladda kaga baxa tiknoolajiyadda kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dawladda iyo fududeynta macluumaadka sharciga wuxuuna isku xiri doonaa hay'adaha laamaha dawladda isagoo midaynaya wasaaradaha shaqo wadaagta leh barnaamijka hirgelinta ee government waa markii u horeysay ee laga hirgeliyay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo muujinaysa heerka horumarsan ee Soomaaliland ka marisa dhanka tiknoolajiyadda casriga ah ee dunida u guurtay golaha wasiirada waxay go'aamiyeen in guddi loo saaro hirgelinta nidaamka e-government in dhammaan hay'adaha laamaha dawladdu yeeshaan waaxa u gaar ah ICT-ga Information Communication Technology sidoo kalena lagu daro manhajka waxbarashada dalka waxaana nidaamka e-government uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye isagoo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDBII warsaxaafadeedkani ugu dambeyn waxaa ku saxiixnaa Maxamuud Warsame Jaamac afayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararkii Star TV.